subax wanaagsan idilkiinba akhyaarta hawada inagala socotahay waa khamiis 17ka maarso sanadda 2022-ka saacadda afrikada barina haatan waxay tilmaamaysaa 7:00 aroornimo oo gow ah qodobada idaacaddeena subaxnimo aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah odayaal walaac ka muujiya kuraas lagu wado in beri lagu doorto garowe khilaafka ka dhashay dhaarinta xildhibaanada cusub oo weli taagan haddaba yaa iska leh hawsha dhaarinta sida guud sida ay tahay waxaa waaye dhaarinta iyo maamulideeda iyo samaynteeda baarlamaanka iskale maxaa yeele baarlamaanku waa jiraa ruushka oo ka carooday hadal uu sheegay madaxweynaha maraykanka abaar iyo biyola-aan ka taagan deegaano hoos yimaado cadaado waxaa kale oo aad maqli doontaan aniga dulmiyay ruux dariilahay ii jecel ii daacado nugul waxaan saaka idiin haynaa qisada dhabta ah ee heystaasi ku timaaday qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray maxamed cabdiraxmaan sheekh waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah cabdulqaadir yuusuf cali balse marka hore dhegaystayaal kusoo dhawaada warkii caalamka iyo siciid xasan anteeno mahadsaned cabdulqaadir dowladda ruushka ayaa ku dhaleeceysay madaxweyne baiden inuu ku tilmaamay madaxweynaha ruushka valadimir putin dambiile dagaal kremlinka ayaa hadalka mr baiden u dhigtay mid aan la cafin karin xogayaha warfaafinta ee aqalka cad jensaki ayaa sheegtay in madaxweynaha uu ka jawaabay waxa ugu yeertay falalka waxashnimada ah ee kaliyataliya naxariis daran dowladda ukrain ayaa sheegtay in ciidamada ruushka ay duqeeyeen tiyaatar ku yaala magaalada go-doonsan ee mariupol oo ay gabaad u ahayd ilaa iyo 1200 oo qof oo rayid ah saraakiisha magaalada ayaa sheegay in dhismaha ay si ulakaca u duqaysay diyaarad dagaal oo laga leeyahay ruushka diyaarad siday 2 qof oo ingiriis ah oo dhowaan laga sii daayay xabsi ku yaala iiraan ayaa soo gaaray ingiriiska iyadoo ay dib u midoobeen qoyskooda iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda oo sannado badan u ololeynayay sii deyntooda nazanin zagrahi radcliffe oo ah shaqaale gargaar iyo aninshah ashuri oo ah injineer howlgab ah ayaa u gacan haatiyey sawirqaadayaasha kadib markii ay kasoo degeen diyaaradda raf brice norton oo soo caga dhigatay garoonka ciidanka cirka ee ku yaala bartamaha ingiriiska labadooduba waxaa lagu helay dembi ah basaasnimo waxayna soo qaateen xabsi dhowr sano ah ra-iisul wasaaraha ingiriiska boris johnson ayaa wadahadal la yeeshay dhexalsugaha boqortooyada sacuudiga maxamed bin salmaan si isugu dayo in dalkaasi soo saaro shidaal iyo gaas badan safarka johnson ayaa la dhaleeceeyey sababo la xiriira heerka xuquuqul insaanka ee sacuudiga oo hooseeya ugu dambeyn 2 qof ayaa ku dhintay dalka jaban in ka badan 90 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii dhulgariir xooggan uu ku dhuftay xeebaha waqooyi bari ee dalkaasi 2 milyan oo guri ayay ka tagtay korontada halka tareen dheereeyana sidoo kale ay ka gooday korontada rakaabkii saarnaa tareenka midkoodna waxba ma aanu gaarin intaa waxay nagu dhan warkii aan dib idinku celiyo cabdulqaadir iyo qeybaha kale ee barnaamijka cabdulqaadir mahadsanid siciid aanu ku bilownay iyadoo lagu wado in maalinta berri ah ay puntland soo gabagabayso doorashada golaha shacabka ayaa isimada beel ka mid ah kuwa kuraastooda dhiman tahay waxay walaac ka muujiyeen hannaanka loo maray doorashada isimada ayaa sheegay in musuqmaasuq lagu sameeyey labada kursi ee kale ah 198 iyo 199 islamarkaana la baalmaray wixii ay go-aamiyeen odayaasha beesha axmed cawil ayaa faahfaahintan inooga soo diray garowe ismadan warmuteed ka soo saaray waxa ay ka kooban yihiin ilaa iyo 6 isin waxaa ka mid a islaam bashiir islaan cabdulle oo deegaanada puntland iyo soomaaliyaba aada looga yaqaano arrimaha ay dul istaageen ismadan ayaa waxa ay ahaayeen in hannaan saxa aan loo marin doorashada ee labadaas kursi waxaa lagu cambaareeyey xadgudub iyo gacandhaaf madaxweynaha puntland uu kula kacay ayaa lagu yiri beesha taasoo ugu talagala bay dhaheen inuu kala qeybiyo beesha dhexdeeda waa sida ay hadalka u dhigeen ismadan sidoo kale waxa ay kusoo hadal qaadeen warmatiyoodkeeda waxaan caddaynaynaa bay dhaheen waxna kama jiraana ay ku tilmaameen in ergada la qoray suuqa lagu qoray ayay sheegeen ergadaasi kuraastaasi dooran doonta waa sida ay hadalka u dhigeen
waxay sheegeen in ay musharaxiinta beeshu aysan aqbali doonin baalayiri xulashooyinka socda ee ku salaysan boobka. Waa sida hadalka loo dhigay, kuraastan lagu muransan yahay waxa ay ka mid yihiin kuraas lagu dooran doono maalinta Jimcaha magaalada Garoowe xarunta Puntland. أحمد waa mahadsan yahay. Dhanka kale waxa uu khilaaf xoogan ka taagan yahay jadwal uu maalin ka hor soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasoo lagu asteeyay xilliga diiwaangelinta iyo dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ku doodaya in guddiga uusan awood u lahayn shaacinta jadwal aysan ku heshiin xubnaha madasha wada tashiga qaranka. Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaan ka wareystay khilaafka cusub iyo waxa uu uga dhigan yahay doorashada mararka badan dib u dhacday. Siyaadna shaqay lahayd, siyaadna shaqay lahayd way kala cadahay. Marka jadwalkii la soo saaray waa sax, siid inay soo saarto natiijada inay ayada ku dhawaaqdo waa sharci, waa qodob cad oo ayadu ay siid leedahay inay qabato ee waajibaadkeeda ah. In ay shahaadooyinka bixiso waa sidaasoo kaleeto, in ay faylkii ay diyaariso xildhibaankaas oo dokumentigii dhan uu doorashada kusoo galay oo ka bilaabanaysa magaciisii, dhalashadiisii, warqadii loogu ogolaanayay inuu yahay qofaan dembi lahayn, warqadii lagu siinayay inuu doorashada geli karo, ergadii intay ahaayeen tiradoodii iyo magacyadoodii faylka ahaa, odayaashii soo saxiixeen iyo ururadii bulshada tiimkii la isku diray, faylkaasoo dhan uu qofkaas leeyahay in la diyaariyo waaye, dokumentigaas la isku diyaariyo, shahaadadiina la siiyo. Siid waxa ay soo gudbisay waxaa keliya oo lagu dhigi karaa markii dacwo laga keeno, oo dacwadana musharax uu keeno ama odaygii uu keeno oo kujiri khilaafaadka loo gudbiyo. Kujiri khilaafaadka waaye marka waxay joojin kara siid faylkoodii hadduu qaldan yahay. Jadwalka uu soo saaray guddiga heer federaal khilaaf ayuu dhaliyey oo waxaba diiday maamul goboleedyada qaar. Markaad eegto, maxaa ka khaldan jadwalkaasi? waxa waaye horta khilaafka oo maamul goboleedyada waxay ka hadlayaan ayaga yaqaana ay soo saareen, aniga kaas kama hadlaayo. Just keliya waxaan dareema oon arkay qodobka toddobaad inuusan u dhignayn sidii heshiiskii lasoo saaray oo ugu dhignaa. Heshiiska wuxuu dhahay dhaarta waxaa maamulaayo oo qabanqaabinaya guddiga feed, haddana waxaa ku dhigan jadwalka dhaarta waxaa maamulaayo oo qabanqaabinaya guddiga feed oo kaashanaya xafiiska prime ministerka. Intaasaa heshiiska zaa'id ku amarka, intaasaan ka hadlay aniga. Waxaan kaloo ka hadlay in aan la qaldin feed waxa ay leedahay feed inay shahaadada bixiso, inay natiijada ku dhawaaqdo, inay dokumentiga diyaariso, cid ku qabsan karta ma jirto. Iyadana ma samayn karto wax feed ay soo gudbiyeen inay been ka sheegaan ama ay diidaan ama ay joojiyaan unless uusan guddiga khilaafaadka uusan dhihin. Marka maxaa ku jaban in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu door ku yeesho dhaarinta xildhibaanada cusub maadaama uu hormuud u ahaa arrimaha doorashada? waxaa ku jaban iyo waxbaa ku jaban anigu malihi, laakiin waxaan ka hadlayaa wixii dhignaa ay khilaafsan tahay. Marka yaale hawsha dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya? sida guud sida ay tahay waxa waaye dhaarinta iyo maamulideeda iyo samaynteeda baarlamaanka iskale, maxaa yeele baarlamaanku waa jiraa. haddaadaa soo qaadatiin baarlamaanka Jabuuti lagu dhisay, baarlamaanka asagoo oo 250 a 250 kale lagu soo daray, laakiin dhaarta waxaa sameeyey baarlamaankii jiray markaas, baarlamaana jiray aniga 2002 alifkii aan sameynayna markii dowladda kumeel gaarka ahayd laga baxay oo dowlad buuxda loo baxay, laakiin baarlamaan ma jirino. Waa ogtihiinoo waxay ahayd Kambala agreement lagu shaqaynayo madaxweynaha iyo prime ministerka aa dalka gaarsiinayo doorasho, guddigaa la magacaabay. Guddigeyna marka waa ku qasbaneen inaan dhaarino, maxaa yeele baarlamaan aan fayl u gudbino ma jirin markaaseyto, oo baarlamaanku waa tuu darbaabadi kala xirtay uu kala tegay. Marka sidaasaa annaka aan ku dhaarin, laakiin caadiyan waa inuu baarlamaanka hadduu jiro baarlamaanka iskala dhaarta. ugu dambeyntii, sidee ayay kula tahay marka in looga gudbi karo khilaafkan cusub? aniga waxay ila tahay waddankan waa soo jiitamay, doorashaha la qabtaa la yiri, doorashadii guud ma dhicin si waddanka loo siifgareeyo. waxaa la yiri wax la rabo ha la sameeyo oo loo badan yahay. waxay ahayd doorashadan dadban, doorasho ma ahani xulashadan dadban, sida ugu deganaashaha oo ugu fiican oo ugu wanaagsan in lagu dhammaystiro oo qaabka ugu qurxoon loo aado, si aan ku helno hoggaan baarlamaan, si aan madaxweyne ku helno, si aan prime minister ku helno, si aan dowlad ku helno, si horey loogu sii socdo. waa loo jiraa dhibaatada lagu jiro abaarahan haysa, waa ujeedka lacagta ku baxayso oo qofka issharaxayo uu bixinooyo
islaanta iyo gabadha iyo wiilka yarka iyo islaanta umusha oonka iyo rafaadka u dhimanayso ilaahay xataa unoogu caroonaa wax isqaban kara ma aha marka inaan indhaha intaan qabsanno aan ka gudubno taasi waxa ay ahayd xaliima ismaaciil ibraahim xaliima yare oo khadka telefoonka igu waramaysay haatanna war kooban maraykanka ayaa sheegay in uu kordhinayo tirada dadka soomaalida ah ee uu saaray xayiraadaha fiisaha kadib markii maamulada qaar ay ka dib dhaceen in doorashada golaha shacabka ay kusoo gabagabeeyaan 15-ka bisha maarso lama oga shaqsiyaadka ku jira liiskaasi haatanna haddii aan u galo facebooka sayid cumar cabdulle oo jooga dhuuse mareeb waxa uu leeyahay khilaafka cusub ee ka dhashay dhaarinta xildhibaanada cusub runtii waa arin walaaceeda leh sababtoo ah khilaafkan waxa uu dib u dhigayaa doorashada madaxweynaha iyo tan guddiga labada goleba waa ra'yiga sayid cumar haatanna haddii aanu eegno caalamka wararkii caalamka ruushka ayaa si weyn ugu dhaliilay madaxweynaha maraykanka hadal xanaf leh oo ka dhan ah madaxweyne putin biden ayaa dhigiisa ruushka ku tilmaamay dembiilo dagaal aqalka kremlinka ee looga arrimiyo ruushka ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid aan loo cafin doonin biden dhanka kale waxaa soo baxaya maraykanka in uu diyaaradahan duuliyaha lahayn u dirayo ukraine faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya maxamed cabdiraxmaan xukuumadda moscow ayaa sheegtay in haddii uu jiro dembiilo dagaal uu yahay maraykanka oo 100,000 oo qof ku dilay daafaha caalamka waa sida uu sheegay aqalka kremlin madaxweyne biden ayaa dhiggiisa putin ku tilmaamay dembiilo dagaal xilli uu ka jawaabayay su'aal uu weydiiyey wariye ku sugnaa aqalka cad xogayaha warfaafinta ee aqalka cad jem basaki ayaa markii dambe sheegtay in hadalka biden uu ahaa mid si dhab ah ugu cabiraya xaaladda ka taagan ukraine oo uu sababay keligii taliye arxan daran waa sida ay hadalka u dhigtay dhanka kale maraykanka ayaa la filayaa inuu 100 diyaaradood oo drona ku xoojiyo ciidamada ukraine sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee associated press oo soo xigatay sarkaal sare oo maraykana diyaaradahan oo la rumaysan yahay inuu farsameeyey ruushka ayaa waxaa leh dalal yurub ah oo neto ka tirsan waxaana la filayaa inay si fudud u adeegsan karaan ciidamada ukraine BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba haatanna aan dib ugu soo laabanno wararkii soomaalida guud ahaan soomaaliya waxaa ka taagan abaar saameysay dadka iyo dunyadaba walow ay kala daran yihiin deegaanada gobolka galgaduud ayaa ka mid ah deegaanada la sheegay in xoolo tiro badan ay ku la-deen abaarta maamulka degmada cadaado ayaa guddi u saaray wax ka qabashada xaaladda taagan iyo in gurmad ballaaran loo fidiyo dadka reer miyiga ah sheekh bashiir ibraahim ugaas oo ka mid ah guddiyadaasi ayaa waxa uu waramay cabdishakuur cabdulaahi casoowe abaarta waxay maraysaa meel xasaasi ah awal meesha waxaa ka baxay roobkii dayrta markii la waayey abaartaana lasoo galay marka dayrtii oo awal la waayey iyo abaartaana isku soo xaygsatay baa waddanka aada u halakeeyey xoolihii fursad bay ka baxeen inta aan ogahay hadda dadka miyiga jooga xoolo ku talageli maayaan hadda kadib ilaahay wuxuu siiyo ama ilaahay uu kasoo gaaro ilaahay ma darusiyo maahane xoolihii fursad bay ka baxeen hadda marka waxa aada looga cabsanayaa waaba dadkii marka abaar aada u badan baa ka jirta deegaanadan galmudug intaan ogsoonahay dhammaantooda xooggooda waa isku mid marka sheekh bashiir hadda maamulku guddigu magacaabay guddigaasaad ku jirtaa maxay tahay shaqadiinnu shaqadeennu waxay tahay marka hore wixii aan qaba karno inaan qabanno oo mucaarada ugu qaylqaylinno sida dadka deegaanadan kasoo jeeda galmudug khaasahaan degmada cadaado iyo waxa hoostaaga dadka kasoo jeeda oo u qaylqaylinno sida dadka ganacsatada sida dadka qurba joogta dadkaasi ilaahay wax siiyey sida hay-adaha samafalka wixii orkeenu dhan yahay inaan orodno dadkana aan nacrada ugu qaylqaylinno baad iyo biyo midna male dadka weliba miyiga aada u sii liita marka shaqadaasaan dilay golaaba inaan qabanno ayaan rajaynaynaa marka laga soo tago inaad qayladhaantaas samaynaysaan oo aad carrada dadka ugu qaylqaylinaysaan maxaa kale oo la taaban karo oo guddigiinna uu qabanayaa oo hadda hor yaalla annagu waxa uuna hor yaal waxa ugu badan sideedaba dadka qofkii waxuun haysta in waxuun laga soo celiyo qofkii dhimanahayo aan waxhaysana wax looga soo celiyo waxa ugu badan oo raadinayna intaa weeye dadka baahida hadda ugu badan ee qaba ama deegaanada hadda dhibka ugu badan uu ka jiro maxaa xogoo ka haysaan mase idiin fududahay inaad si dhaqso a ku gaartaan haddii aad waxeshaan deegaanada waa aan iska warqabnaayoo dee markasta telefoonada iyo dadkii qaraabadii iyo wixii dhan baa akhbaarta horbay noo soo gaarsiinayaan
marka intii suurtagalana waxaan isku dayaynaa dadaalkaas inaan muujino deegaanadana waa laga wada warqabayo de waxa aan ugu siliita waa in dadka miyiga magaalada xoogaa waa ay ka roontahay laakiin ayay laftirkeeda waxa ku soo barakacaya dadkii markii xoolihii miyiga ku dhamaadaan magaaladii isku soo barakacayaan qaar waa joogan hore u joogan qaar habeer yimaadeen marka miyiguna aad iyo aad dadkii xoolihii fursad ay ka baxeen marka maamulka hadda guddigiinan magacaabay ma idinkoo faramaran ayuu idin yiri orda oo gurmada mise waxaa jira dhaqaale maxaad hadda hawsha ku sii bilaabaysaan dadka dowladda ku jira oo deegaankan kasoo jeeda maamulka degmada kaloona magacaabay iyaga waa wada joognaa oo waa nala wada gurman yihiin waa nala wada tafaxaydan yihiin oo shaqadan ku wada jirnaa dadkii intii ka soo harto heer federaal ha ahaato ama heer dowlad goboleed ha ahaato telefoonada iyo khabarka waa wada gaarsiinay waana ay nala socdaan shaqadana waa ay nagula jiraan haddii ilaahay ogolaadana waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan dadka in wixii aan gaarsiin karno inaan un waxaan bilownaan isku daynaa sheekh bashiir hadda dad badan oo soomaali ah ayaa ku dhagaysanaya maxay tahay fariinta guddigiinna waxaan leeyahay soomaali maanta abaara waddamada ka jirta dil madug intaan ogahay soomaaliya dhanna hadda inta la sheegayo intaan maqlayno abaara ka wada jirta waxaan ummadda soomaaliyeed ugu baaqayaa wax ay awoodaan in aan dadka walaalahoodu aysan u dhiman inta wax haysataa ha ku tala galeen walaalahooda dhimanahaya inay wixa ilaahay siiyey wax ka siiyaan qof walaalaha laisu gurmado oo aan qof walaalkaahi uusan oon u dhiman ama uusan baahi u dhiman adiguna aad caawacashayso maantana aad qadayso waxaan leeyahay qof walba wuxuu haysta waxnaha kala baxo ilaahayna ugu dhowaado ummaddana ha loo gurmado xaalad khatar ah ayaa soomaaliya ka jirta kaasi waxa uu ahaa sheekh bashiir ibraahim ugaas oo u warramayey waryaha b b c da cabdishakuur cabdulaahi casoowe haatanna wararkaasi wararka duwan ee dareennada jacaylka waxaa inta badan lagaga bogtaa sugaanta soomaalida oo siyaabo badan u cabirta qaar ka mid ah heesaha ay fanaaniintu qaadaan ayaa laga sameeyey qisooyin si dhab ah u dhacay waxaana heesahaasi ka mid ah hees uu ku luuqeeyey fanaan mahad maxamed nuux oo ku magac dheer gelin hore taas oo laga sameeyey qiso dhab ah haddaba waxa uu fanaan gelin hore u warramay wariyaha b b c da ee magaalada hargeysa sidiiq maxamed burmad goobta waa gebile waa aniga iyo abwaankii heesa sameeyey axmed gabax waan salaamayaa nimaanan garanayn oo inuu dab ku shidan yahay laakiin wejigiisa aad arkaysa ayaa soo galay wuxuu igu yihi horta maxaa daweysaan dadkiinan fanaaniinta iyo abwaaniinta saasana waxaan ku wada farmasi ma haysano dhakaatiirna manihin marka suulraallo adiga fanaan baa tahay waxaan la hadlayaa abwaanka abwaanka yihi caawa lagu daweynayay horta bal dareenkaaga fanaanka uga sheekee marka abwaanka iyo hore isu garanayeen iyo ninka aqoon ma isku lahayn ha haye wuxuu ihi maraynka kan joogay gabadh aabbaay abti u yahay oo reerka korsadeen un walaalanahay ayaabaaniyow lii qaban qaabiyay inaan gursado waan ka caga jeeday gabadh kastoon reerka u keenno hooyaday baa diiday waxa u tiraa wuu ihi heblaay ha heblaayadan talaa waxaa tegaysa ii soo jeeda ayn korsannay yaaniga ii roon maxaad ku diidan tahay aduu calaya hal gabadhii lii guuri anoo ducada waalidkan inaa ka ixtiraamayo dee balse caga jiidaya guur aan habi ku hayn baan galay bu anoo qancinay reerki ila waa guur aan farxad ku bilaabane axamdulahi bu dabeecadayga intii ugu xumayd iyo qaaraan lahayn un ku darayba waa iska dhaxay bui gabadh laqabadee oo xaasdee inta laga dhaxo aan iska dhaxa dhowr habeen gobol kale iska tageen iska baadhi tago ayay soo garacday bu ihi markaa nambarkeeda arkaan waan ugu dhiibaano kalaab dhex jooga habla soomaaliyeedna iskala jooga maan ugu dhiibaa habla waa si aan qalbiga aniga xagtadee ilagina baxaan rabaa qodobadan ku furiyan sameeyey bu ihi xataa naag baan la gursaday dibeeto wigatiga weyday gabadhi kale xataa waxaan leeyay waxaan maxaa kudaba dhigay dee calaya xal calaya xal markii dambe damiir bay leedada furay iyadoo u yiliilah nin kala guursaday gobol kaley tagtay lix sano ismaanaan arag lixdaa sanana waxay bilaabeen uri hoog iyo balanbal iyo jab ay tian kaleen guursaday iyo bilowday gabadhii baa cadaabsay cadaab laguma sheegi kari waxay marisay heer aan tarayn isku dhigo inaan habi ku noqdo nin bay igu dul guursatay buu yihi mar allaado markay ii bilaabatay wali ciqaabahani ee waxaan xasuustay inay jirtay gabadh inaaftadii aan xumeeyey lix sano dabadeed ayaabay taleefon igu soo dhacay warkii war waa heblaaye qaq beerka waa gabadhiisii hore waa gabadhii hore kala tegel maabtiga inuu wiilka u haysay aninka wadaad ku guursaday waraysi dabadeed waxay ku tirmeeda xataa bini aadamka soo raadinayn la hadal inankaagi oo inankayga aabo beerkaa qaq iidi iswaraysanay gabadhii ii sheegtay ninkiina inay kala tegeen maadaama fursadani jirto balse albaabka naxdinta laii furmo waxa weeye weji aan ku noqon karo maleh
jacayl waanu qaba gabadhii oo xalaal waxa wanaagunu sameey ma leh gabadhaydii horena waa rabaa haddaba dawadiidii sheega ismuu dhiman axmed gabax saddexdii habeennimo markay maraysay unbuu qoray marka bal erayadii heesta maxaa ka mid ah aniga dulmiyay ruux dariilaahay ii jecel idaacado nugul beridu baxshiyo xisi daraaran gaaxi ana ruux dumqanayo idugsado iweheshada kaga tagay daridaha kaga tagay daridaha dadihiyo maan noqon wacadkiina maan dayin hadduu daayinii qoro marlaba darmaanta dibdambaysa uma gabo maantan maantan alla maantan dabdamis noqon waa fanaan mahad maxamed nuux oo ku magac dheer gelin hore oo ka waramayay dhaqisada dhabta ah heestaasi uu qaaday waxauna uu waramayay wariyahana b b c da ee magaalada hargeysa sidiiq maxamed burmad haatanna dalkan kenya saddex meelood oo meel haweenka da-da yar ee uurka qaada ayaan helin daryeel caafimaad oo ku filan sida ay sheegtay hay-adda ka shaqeysa xanaanada dumarka xaamilka ah oo lagu magacaabo mamka hay-adda ayaa sheegtay in aqoon la-aan iyo dhaqaale xumo haysata haweenkaasi ay u heli la-yihiin daryeelka ay u baahan yihiin dhalmada ka hor hay-addu waxay wadaa mashruuc arrintaasi wax looga qabanayo sida ay ku warramayso wariyaha b b c da saciido saalax warbixinteedana waxaa inoo soo jeedinaysaa wariyaheenna kowsar maxamed cabdulaahi faith mwaniki waxa ay uur qaaday iyadoo 18 jir ah oona dhiganaysa dugsiga sare wasaaradda caafimaadka ee kenya ayaa sheegtay in 400 oo kun oo gabdhood oo da-doodu ay ka yartahay 20 jir ay uur qaadeen 9 bilood ee ay xirnaayeen iskuullada sababo la xiriira fayraska korona waxaan uur qaaday anoo iskuul dhiganaya waxaanan u fariisan rabay imtixaankaygii ugu dambeeyey tani ayaana dhacday aad baan uga xumaaday sababtoo ah waad qiyaasi kartaa ardaydii aan iskuulka isla dhiganaynay intay imtixaanadooda dhammeeyeen ayaa waxaay ku biirayaan jaamacado kala duwan balse aniga waxaan bilaabay safar aan dhammaad lahayn oo hooyanimo ah waxaan ku suganahay hooyga faith mwaniki oo ku yaalla xaafadda dhandhoora ee bariga magaalada nairobi waxay halkan kula nooshahay hooyadeed faith waxaa wejigeeda ka muuqda niyad jab waatan iyadoo ka sheekaynaysa waxaabihii ay kala kulantay uurka niyad jab weyn ayay ahayd inaan uur qaado waxaan ku qasbanaaday inaan hooyaday u sheego cabsi ayaa ila soo daristay sababtoo ah waxaan ka baqayay qaabka ay uga falcelin doonto balse waxaan go'aansaday inaan u sheego si la mid ah dhallinyarada kale ee degan halkan faith iyo qoyskeeduba ma haystaan lacag ay isaga bixiyaan adeegyada isbitaalka barnaamijka caafimaadka ee moomkea waxaa maalgeliyey hay-ado kala duwan oo bixiya adeegyada dumarka iyo caruurta bixinta adeega hooyooyinka uurka leh waxaa loo raacaa macluumaadka ay bixiyaan marka ay ka qayb noqonayaan barnaamijka kadib waxaa loo soo diraa fariimo gaaban oo lagu xasuusinayo ballanta dhakhtarka macluumaadkoodana waxaa lagu kaydiyaa qalab aad loo ilaaliyo dr emma wayaya waa la taliyaha caafimaadka u qaabilsan barnaamijka moomkea waxaa loo ogolaadaa inay isticmaalaan qalab dijitaal ah oo aan anigu ka diiwaangeliyey mtiba aaladan waa waxa awoodda u siinaya inay helaan adeega caafimaad ee xarunta
si ay u helaan daryeel. Aaladdan waxay sidoo kale noo sahlaysaa inaan dabagal ku sameyno xaaladooda caafimaad inta ay uurka leeyihiin, marka ay soo dhawaato dhalmada, xilliga dhalmada iyo dhalmada kadib. Isticmaalka xogtanna waxay dhakhaatiirta adeega caafimaad bixiya u sahlaysaa in ay helaan macluumaadka guud ee dhinaca adeega caafimaadka ee xaruntu ay bixiso, waxayna si dhab ah u fahmayaan inta ay la egtahay tirada dumarka ah ee halista ku jira, tirada dumarka ah ee u dhow waqtiga dhalmada, iyo caqabadaha ay la kulmayaan. Faith hal bil ayaa ugu harsan inay umusho. Maanta waxaa u soo dhacday fariin xasuusin ah oo la xiriirta tagisteeda xarunta caafimaad. Waa wax fiican sababtoo ah markaad halkaas tagto waxay ku siinayaan taageero buuxda. Marka hore aad baan uga baqayay oo waxaan qarin jiray uurkayga. Waxaan xiran jiray funaanada walaalaha iga weyn si uun aan ugu yaraan u qariyo uurka. Markaan xarunta tagay waxay ii sheegeen inaysan wax xun ahayn in uur la qaado oo waxaan keliya u baahnaa ay tahay taageero. Xaruntani caafimaad ee bixisa adeega waxtarka leh ee ku taala xaafadda Dandora waxa ay ka mid tahay 28 xarumood oo ku yaala guud ahaan dalka Kenya, kuwaas oo bixiya adeega momkea. Barnaamijka momkea waxa uu caawiyey gabdho badan oo da'doodu ay ka yar tahay 20 jir oo doonayay inay ilmaha iska soo xaaqaan, taas oo khatar gelinaysa noloshooda. Ilma iska soo xaaqidda sharci darro ayay ka tahay dalka Kenya. Vincent Sakwa waa mid ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala halkan. Dhanka dhaqaalaha ee uurka, gabdhahan waxay u malaynayaan inay aad u weyn tahay, marka waxay isku dayaan inay baxsadaan. Laakiin maamkeer waxay ku dadaalaysaa inay ka qafiifiso culayska saaran. Way soo qaadaa iyadoo u fidisa taageerada dhabta ah ee loo baahan yahay. Momkea waxay qorsheynayaan in ay ballaariyaan barnaamijkooda oo ay gaarsiiyaan dhammaan wadamada Afrika, iyagoo taasi uga gol leh inay taageero u muujiyaan gabdhaha kale ee dhalinyarada ah sida Faith oo kale. Kowsar aad ayay u mahadsan tahay, halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ee sabtida waxaan idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta dhaaftay. Kulanka la isku fardacaynsaday waa ciyaarta garoonka Villa Park, kooxda Aston Villa ay ku qaabileyso kooxda Arsenal. Kulankii hore ee labadani kooxood, Arsenal ayaa dhibcaha aruursatay. Haatan Aston Villa ma awooda inay ka argudato Arsenal oo ay taaka u dhigto. Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 3:00 PM saacadda bariga Afrika oo u dhiganta 12:00 PM waqtiga London. Tabinta tooska BBC. Haatana ciyaarihii bishii Janaayo ee ahayd markii Manchester City ay kooxda Liverpool ka horeysay 14 dhibcood, iyadoo khubarada ciyaaraha qaar ay ba sheegayaan in lagu kala baxay horyaalka Premier League, balse haatan xaaladdu ayaa isbedeshay oo 1 dhibic oo kaliya ayay ku hoggaaminaysaa horyaalka iyadoo haysata 7 dhibcood, halka Liverpoolna oo kaalinta labaad ku jirta ay leedahay 69 dhibcood kadib markii xalay ay guul muhiim ah ka soo hoysay kooxda Arsenal oo ay 2-0 ku garacday. Dhanka kale, Tottenham ayaa 2-0 kaga badisay kooxda Brighton oo gurigeeda lagu ciyaarayay, iyadoo tababare Antonio uu ammaan kala dul dhacay kabtanka kooxda Harry Kane. Idaacaddii subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, anigu Cabdulqaadir Yuusuf Cali ahna aan idinla socodsiinayay, ayaa halkaasi inooga dhan sidaa iyo nabadgelyo.